halkani waa wadada loo yaqaano wadada hawdka ee xaafadda faarax oo maare magaalada burco oo xilligii ololaha ay dhagax dhigtay xukuumaddii hore ee kulmiyey iyadoo isla markaa la sheegay in muddo 45 cisho gudahooda lagu dhammaystiri doono balse ballanqaadkaasi waxba kamay suuragelin oo waxaa la dhigay carretuur keliya dadweynaha xaafadda wadada hawdka oo isu soo bax ka dhigay wadadan qabyada ahayd muddada ayaa sheegay inay soo dhowdahay xilliyadii roobabka wadadanina ay tahay meesha ugu badan ay maraan biyuhu xilliyada roobabka oo ay ka warwarsan yihiin iyagoona baaq u diray madaxweynaha somalilan iyo weliba hay-adda wadooyinka wadada la yidhahdo wadada dheer ama wadada hawdka ee magaalada burco wadada waxa weeye waa la sameeyey carrakaa waa la dhigay cirkaasaa la leekaysiiyey waxaan halkan fariin uga dirayna madaxweynaha iyo wasiirka horumarinta wadooyinka somalilan madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan waxaanu leenahay dadkii magaaladaa deganaa dadkii xaafaddaa deganaa dadkii wadadaasi hormaraysay guryahood iyo caruurtoodiiba khatar bay ku jiraan waa xilli roobaad halkan webi baa mari jiray toga burcamadudhig baa mari jiray daad baa halkan mari jiray fara badan waa la taago cirkaasaa la leekaysiiyey waxaad wax ka qaban doontay haddaad maanta wax ka qaban weydo ayadoo 500 oo guri dumeen halkan baa kuga diraya wasiir waxa weeye adig iyo tiimkaagu wadadan waa ku fashilanteen maanta usoo gurmataan maanta wax ka qabasho u baahan tahay warbarinta wax ka qabasho u baahan marka daad ku qaata dadka madaxweynaha maalmarintayadima wuxuu noqday daad ku ha qaato waxaan leenahay muuse biixiyow inagu waynu iskaranayna isaga hawshii haya lagu wareejiyey ee kambaygii ku galay ee maanta lagu soo saaray ee wasiirka looga dhigay hadduu yidhaha waxba ka qaban maayo wallaahi inaadan joogeen kursiga doorashada mana keenayn dadka fartuna waa kugu fiiqan tahay xilkaa idin saaran waa waxa dadkii ugu abaal guddeen amba dhaafaya dhoof ee maanta bacadkan jooga ee tuban muddo fara badan oo 22 cisho ah ayay kuu taagnaayeen wadadani waa xilli roobaad waa taagan tahay 2000 oo guri ayaa halis ku jira haddaad doonaysa 2000 oo qoys oo burca ku nool oo barakaca soo sheeg haddii kale mudane madaxweyne si deg deg ah wax uga qabo wasiirka wadooyinka waxaan leeyahay guryahan adaanu kaala xisaabtami doonaa adiga kii hore ay ciidda ahayd ayay wanaagsanayd halis baa la geliyay dadkii dhibaato weyn baa lagu qabaa wixii cali maraxaan ka qabtay mooyaane wax kaloo laga qabtay ma jirto wasiirka howlaha wadooyinka waxaanu leenahay waan wasiir dadkan waa dadkii adiga dowladda ba idin doortay burc ahaan baanu u dhimannay oo xisbi ahaan baanu u dhimannay oo xaafad ahaan baanu u dhimannay oo wax allaalo iyo waxaanu ka noolay ma jirto wax kordhiya baanu isahayna waxbaa naga dhacay waxaanu leenahay oo aanu ku celcelinaynaa war wadadan hawdka biyaheedii roobkaas caawa hadduu dawa arkaysaan inta sakadooda halkaa ku taalla dhinac walba wadooyin baa kaga furan meel walba iskoys baa kaga furan dhigin madaxweynaha waxaanu leenahay iyo xukuumaddiisa saylan bay gashay dowladdii somalilan ee aanu dooranay ma hayno meel allaaliya meelay ku nooshay ma hayno wasiiradii hore wallaahi baroor diiq baanu taaganay wasiirada maanta la doortay waa wasiira aanu aad iyo aad u leenay waanu ayaan daranahay waxaanu qabnaa wax weyn oo dhibaato ah hadday reer burca tahayba burca waxaan ku leeyahay burca waa adii lowday laakiinse waa tii ku soo saartay waxaana imanka nala ku gudbiyaa waxaad tihiin jeegaanta ee jeegaanta naga beddela wax noo qabo inaad wax noo qabataa baanu u jeednaa nala soo gaadh aniga igan kula hadlaaya oo imanka wadada afka ku haya laba jeer buu iga dumiyey laba maanta la kor loo qaadayna dee hadalkeedaba daa waa nagu duminayaa anigoo hooyana ku ah inaabtina aynu nahay haadhe waxaan ku leeyahay waa inaad u soo dhaqsataa ood noo soo dadaashaa wax galaysay burca waaga kuugu baryay oo waaga kuugu baryay waxaan nahay xaafaddii ku soo saartay inaad ragga kale aanu kaaga hiilino waxaan nahay xaafaddii koobisha kaga yeedhsisay ma nin kaliya nuu shaqaynay mahad cali goodir star tv burco